horta aad iyo aad ayaa u fiican tahay. Yow aantii horta halkani waa Abuye Media Show. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawar ayaa kusoo dabaaya studio Abuye Media Show. Daawar ayaa aad iyo aad aa u mahadsan tihiin inta nafiisatay iyo inta hadda oo nafiisan doonto. Waxaa idiyaanahay waqtigiina noo hoyteen aad iyo aaya u maadsan tihiin. Inta oo hadda nafiisa nooshani waxaa yeenahay hambaryo waanu maadsan tihiin. Inta hadda noo cusubni daawar yaay fatistalaab yaay sheey iyo tumantini atiin waay. Daawar yaay maanta sheehodini u sheeli waxaa joognaa studioba Abuye Media Show. Ayaayeen maanta waxaa fadhiyaan dad igu qaali ah, dad ii weyn, dad oo yajinyaa ah ayaa fadhiyaan. Waa ujeedin Cabdiqaadir Muxsin aa fadhiyo, adeedayan waxaa fadhiya Maxamed Saalim Teesi. Intii bayaamista duyaha u sii darin waxaa u wareejinayaa saaxiibteeya Cabdiqaadir Muxsin oo aad ugu barateen yuwaadooyin iyo jactiyooyin aad iyo aad oo qosoy u yah. Haddii ni xasuusiyo Cabdiqaadir Muxsin wuxuu tamid ahaay dhalinyarada ugu firfircoon degmada Abuye. In badan waxaad u aragteen yuwaadooyin fara badan, tii oo masoomayaasha waad u aragteen. Inkastoo oo masoomayaa jiraayay, haddana waadana waxaa siinayaa saaxiibteeya Cabdiqaadir Muxsin iyo halayihiisa. Aada u mahadsantahay Haashim Shariif Cabdi iyo walaalkayga iga weyn Maxamed Saalim iyo inta na daawanaysa iyo inta na jecel iyo inta nagu xiran barteena ku xiran iyo inta hadda soo galaysa intaba idin soo dhaweynaynaa. Maanta waxaan diyaar u nahay inaan idinka farxino maadaama in badan aan ka maqneen studioha fahanta. Haddana waxaa cod ku wareejinaya Maxamed Saalim, soo dhowra. Waa dhowahay. Maanta waxaan wadnaa barnaamij aad iyo aad ugu cad. Yunaanti sii hore nuu sheegnay Maxamed Saalim Teesi waa qof oo anaka tan nuu khaari ah oo nuu weyn oo anakaabna isii weyn yahayba tanta oo iseed jiritaanta tanta oo iseed hayayaya tanta wax kasta asaana isii weyn. Yunaanti asi micnaa waa nuu duugnaay yaatis hadda waa soo bixin. Marka Maxamedow asxaabta nafiisa nooso maxaa yeelay asxaabta? Aad iyo aad u salaama. Waa Maxamed Isbeg ama maqli jira mugta Kambagan soo naqan. Marka waxaan sameynaynaa royal aad iyo aad u qadarsan. Marka insha Allah hadaan sii bilaabayna waa maadsan tahay daawayaashii hore nuu sheegtay dadda nagu cusub fadayan fatistayaab yaay sheey iyo tumanti. Maanta wixii naya khaydan inikaanu soo sheegtayteen wixii naya khaydoom intaanu soo sheegtayteen aad iyo aadna waa umaadsantiin. Haddana waxaa sii duli dareynaa bayaamisteeni oo xiisahayaayaa sii duli dareynaa bayaamisteeni. Waxaa ahayd Maxamedow bayaamisteeni waxaad isweydiinaa ma qofta waxa ugu tib badnaay taas aad isweydiinaa ma barnaamijka loo baahan yahay? Waxaad biyaabaynaa Cabdiqaadir Muxsin. Aad biyaabaynaa Cabdiqaadir. Yun ahaantii wiliya micnaha in badan adwaatu aytay in badan micnaha xanaaqaay ma badno micnaha qof oo waxaad tahay oo maanta oo micnaha dadka xismeeyo oo wanaag iyo sharafta jecelaad tahay. Yun ahaantii maantani ayayahan oo isweydiinaayo wax oo micnaha hayay oo micnaha waxaad isweydiinayaa muhiim ah micnaha qofta binaadinaya qofta si tasta wax ugu tacaan. Marka Cabdiqaadir maanta waxaanu sheegaysaa anaka iyo dadweynaha oo nafiisa nooyo waxaanu sheegaysaa waxyaayaha oo duuf tibta badnaay intii oo noloshaaya oo micnaha suuqaan daatay adi waxyaayaha oo duubid badnaay aristayaba maanta. Waalid ilmi yaab kufadiyaa arataabo hortiniyow yaabka macnaha qaabo badan nuu xisaaba marka
قفك مرب خاول يا مرب حاجرت أصحاب تاز على سعتي أيام يسجرت يمر بيئة كلا على النوشة سيد هذا الدب ده وكلا جرتها بالمثل السعودي أتاريت وكلا وح أركي وحيال على ليه تدا أركي أما قف أذكو دديلا أما قف أذكو دديلس هذا عمل لسا إن أذكو دديلس أسنو وحوا هستا إنه أذكو دديلو تاس ويجرتا مت كلا نوجرتا هات محمد سالم عمل يا أنا عمل وبرنامج أحمر عمل تاس نوجرتا هات كور هات شيك خلبي بصدع حاسس داني نينكا وصل الجنة وعاد صعنا دمليسي دحمرين ها دمليسي دحمرين حافظ دمليسي مرين يا راح تور عصو صعنا نين دق مذيس كنو ماي معركة بلقاء ماي حبضا إني بلاذين سد هذا كونك بلاذين والله بالله أفقوين كفني أنقوده انتي آدين حيرا دعوان تنكسو نخاني أوه تضامن محمد كان قريان انتوا واس دوي وا مودني لينو سو سكن انتن جوقنا تضامن انتاغنا محمد والله حسبنا والله عبد الغادر امسك عايشنا وما خلتنا سوحل احنا انه عبد الغادر انت حافظ انت لا حافظ قاعد انا نو ترتيب ازدي حبلها وا دمادين 25 كيلومتر عملا سكن ترتيب ازدي نالي قريا لك سو دمادين انا كو يسكو ان سو ادي لو خان كبا قوس كبا ترسين عبدين ويدي اللي كان يجي عبد الله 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 ما شاء الله عبد الله عبد الله عبد الله عبد الله عبد مرنا وحواي أحمد شريف كلير بيتي سأذير كينا الله ونحرسته وحقي درستي وحقي هذه أيضا وحقي قوت إني أنا معنا أيوه مجال إبرت إخاب كل وقت ما إني إبرتيرت رعي جبتي وحقي هذه وحقي سو قتا صبر صبر يسو قتينا فبحي أنا وحقي رادينه يا صبر رادي وعند ده أبرتا على شاء الله هاي هاي خلاص بحنا كان كي كوتك صبر ما خكي لا ترى سيل ده هاي معنا هذا معنا علي بحاجة شنكو قدان كيل كيلة وقدان صبر ما كيلة ربطة ما كيلة أنا صح وحاول برت موتة دكان من كان أكله هو عنده السبر وسواي أضمها علاش ما لا هاي قريه مكودي دي لو يساو اللي وخاصة شدت كده أي واحد شمين ده قدر يعني ده شمين ده قدر تاسان تو تبرنا تاسان عقل تاسان تاسان لما تاسان كم تبرنا يا ما تذكروا دبات تذكروا خمسة مركي أوهري أنا واجو أعمال تاس أدا دبات ولا نيت كيس أنا ولا أنا هالكاس عن كنا يا بنا نين غريز قف أنا واب قف كرا غري مكسر أبسط قف أنا وأنا حمك تاس برنامج شاء هالمرة إسكبلات هالعب عمل أنا بشار عمل عمري أنا لما نقطة عندها أنت سدح لقها يتجمين أفر لقها يقدر يرد ما كنا شاد مع زوج أبو نص مرين نص ما يا نفطر هذا بتاع مساجد كمساجد لو جرو عبر يرين دريش ده قبل رارك هو ما عملوا دجاج عنو سوشيال رحلة يا أو تفطرنا حتى أيا توصل دي سنينا يوم عندي محمد على هدا ما إيه بدن واتوخرييني واتوخرييني عتس ما أنت بابصابحني أنا هذا هذا القوة أنا هذا هذا القوة هاشم شريف عدي وحنج على إن سؤال شيء أنا أكون بلاو أنا نفتي دائما إن كان أبو أو نا أو ياهي نك أو ماش ما أنت أكو شرفونه حنج على هاي إنهو تنبيه إنهو تنبيه أنا تسوها وأنو حالة أفلستها مع اللبيرة لغرارة وففتو يا مئي أنا صفقه يا مئي خبطينه حبيبي نكاه ونف هاي هاشم شريف عبدي
waxay u tiktok waxa ku dhig badnaay oo video Soomaali ah mufajaa ku naqad oo video Soomaali ah tangarna hal ilaa kan dib badan Soomaali ana og badan hoota zawas taga ku xukula isku goorha isku leel ee aanti hoyta waxa uu yaab badnaay maalin maay ma tamid hanuuntii waa ay joogselmo taasa ay u tibbadnay dhib weyn waa baagaas ninka ay dhustaataa malagalka saaray si u tiiri haddii bisbaaska khatariddo iyo baxay waa tuqaleysa yeed aad khatar waa bisbaas khatar waa bisbaas ma laashin bisbaas ma ficno bisbaas waa faahmi wax kale hadda oo kugu dhibbadnay wax talo ay u tibbadnay waan yahayaa khafaa mo bay soo wacay haye خفوين عم بعيش من اسمك نيم متى يعد اي في سي هذا سو خاي دونت ما مو بيت ولا سوا وقت قبت ها هذا وقت اي ما شو تو سي مو اي معنا ما تو سمينا انت دويت يا ايت اي عد اي في سي سر دويا اتو سو توري دويت اجو ياري اي سو اني way dabaytay waxa way aab aan idoo miihi nin ah ah way adnim matiye sente toye isoo celiya way ya amus ata ana tu soo celiya wa u celi sente santana u soo naqi dabaytay ata wa hel wa ma santa nin baari aya tu saayo wesiyo ani nebu bayolle ani ye bayaabo ha qosbanta ساسا انا ساسا معنا انا هذه حتى انا صاحبك حتى مين المذاقين حتى غري حتى غري بتجي يا ايوا واي برانتاي وفافي يا حد بلش انا هو فاضي ما حتى معنا بوشه بها او بنتي معنا وحي عاد انك ابي ديسمو يعني وحيايا ومعقوده تو تبتنا هاشم شريف عبد ادي ادو ما حسنت هاي هدنا حوريسنا ولالكينا محمد سالم هات وعني شاف ننتان وانا خشنا تسانو جرياتش ما انت اصوفو باسو بحني بحيث تصبحني اي تيسي ما انت محمد واي محمد سالم تيس ها السو دغو افضل ميديا شو ما شاء الله دي يو اصحاب تينا ولا لهينا يو هل اي لو وحيا واي يقول دبنا الغرام مو تو كده اللي جوه اه ما لنا شقينا اه ما هو يكنز
موتو يكنسا او شخي هذا نو موتو هداروا كورسان لي هي لبا اسوغو هويو بركا ايو يفوداي وحنا ني هو الحق شن دور عمل اسك بحني بركا سولنا شن دور ما ديباي واكو حلناي marka barnaamijkaas ku laal madarta sa kacsaneen ee ka orad meeshii ay iyo xiligan ay ku iimaane maxaa ka wada bar kuule albanjar kuule albanjar banjar al kuule ya bartaa kuule albanjar ma hadu sheegay aniga waso baxno suuxi ma hal iyo barki aan auto hal iyo barki aan adu ka khaadatim ee oo ku qasbanay ana bali dhowro ma banjar al kuule diiga hor imaato intin galo ya ay suuxi برنامج كان جرب حالتنا سان وينو كور ليه بعد بوي بعد كور كي أنا كسب بعد معنا موبايل وعزم اللعبة معي وسوزي للوك عسكر بيجي يدوب را ورا فيروين عليلا ستيك ده كور هذا هاي وسيدي سكبا موبايل موبايل كان وسوزي ذا إذا موبايل كان وسوزي ذا موبايل كان أوتا أفردورنا كوزرتاي هذه يلما قال أنا تسند أنا أنا وسوسي أنا أوتا أنا وسوسي بدنا طالب بحث وقدم تجينا ها هلا أنا موبايل كان جاب كنا كويش أي وسوسي يعني وسوسي ذا اللي يعني أنا رباي أما وسوسي أنا مش لو أنا ما أسحرك يا الله أنا را عمل أقول لي أيوة با را لو أي وسوسي عمل أقول لي رنك ها هذا عمله لا أنا لا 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 برامج هذا سوي لا لا بلا يصل لا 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 أو قل لي لا لك أكل خبز مسكي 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 أنا مسكي يعني زاد مرة أخلي بس برنامج كسر ويا بنا دعوة يا واحدة يعني معني أبدو يميتي سو حط صوب إلى نتانا وجدين محمد سالم تيسي لوالوين فربنا واني صوتنا waxa idiinay dadkii oo waqti muuntumiyay oo nafiisay aati aya u maatan yihiin batistayaag yaay shay tumantini hadiin laay haajim shariif abdi wa maqle laakin san cadaalad ma maxaa maxamed salim hallo kaal halka lo gaabano yaran ka raba saaxib todan dad kuma libjiida maan maxamed salim laba daqiiqo fursad ay sanaa waxaan kaa rabaa laba daqiiqadaas fursada ah af dhagool xataa inaan ku heshid laba daqiiq fursad haysana kan waxa waaye ma ahan oo tahay mid diga dadweynaha wax barana tahay maane maxamed saalim tiisi in oo anaga naga sii weyn yahay culooyin fara badan culooyin fara badan oo yeeyahay maxamed codadtaasi dadweynaha oo nafiisanayo waxa taa codsanaynaa dadweynaha macay aanada naftiiteena camalka tisan digaada tisan colooyaha saddex codta mid ah inaanu waxadid dadweynaha hay cod tusayaan dadweynaha hay cod tusayaan micnaha hay cod ou ammaan abdoomidiiso hay cod ou ammaan ani iyo saaxiibtaan digaa si anagu imaan halko ammaan saddex codna u ammaan maxay igu ammaantay ani lama cod kiis ikee no ekta orijinalkiis aad wataa adin orijinalka aad wataay ana ma aha bahar giliyeesii maamaro adiga wixii orijinal ah hataa macaamiisii qabiilana oo aad orijinal taawdi soo dadweynaha oo noo fiisanayeen orijinal taawdi
yama tu tema yama Ethiopia eh dedwina angulia udiri ana hal hadu kambwa no tang hada tang aitu hadu haria wa eh yama o dedwina o tukan aku arkan makna idan halda sita marka keni giliya marka halaha sana abay door mara arway ku jikeenadna fanta duqadir ma ii jiray oo maleena tiiba mi ka ku digeen wa bana ma sha Allah marka aska jina codad badan oo aan ku wasii hadlay fanta keekii oo chikis aan ka koobiye tii adari tii adakista okay halaha aashim ninka hay maam salim salaam aleekum wa aleekum salaam akhmanu sentay walaalkay oo ku fiican alhamdulillah ila mar maanta jirta alhamdulillah kiyan galay maxad jiris sagaal sodwaadan kiyidi ilaa mabuum haashim ma maqlo haashim yaa iga hadi ilaahay ila suuf kiyan mas jiri kiyan jada ma qosku aan baskiilan ku hadi ilaahay ila maqlo sharbiisan ka dareem ma mugo iska xiiray aan dareemina wuxuu yahay sharbiis haashim hay maamulo aati aya u fiican tahay iyo aanti ay sayata tan ma bii dalaya si taalaata moqay moqad ujiga kuskus jeesan dareen dareen ka sii keenay laakiin moqad baxna ku kaliya dhawa taamul ma maajan taaliyo baasti taamul salim tasi walaalkeena maana taati aya oo maajan taa daawaya si hoolin uu sheegnay aati aya oo maajan tiin inta hadda fadhistaayabta no saati aati aya oo maajan tiin inta hadda noo cusubni fadhistaayab yaa xishe iyo tumanti anaga istuduwan waxa iliyeenahay afdoo yimidii soo anigu ah oo istuduwan assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh soo dhawaan fadlan subscribe like share comment and note channel ka abguye media show adigoo mahadsan.